السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آد يا آد بي فرح يا نو فرح قليسا وشرف نو تهاي أنا جاي وفتك الصعدة إلى نسوق عدنو عزمت شيء دهورة أو قريب كم مدة أنا لك رن وحنوزي سندا هم باليو يجع التويو يقدرين شعبي الصومالي هذا ينهي يوم ماله شوكتان بهدات عيد مضى قرنك أكل الدوان ووه ريع عيدك قرنك وسقو حدك صاحرة هذا البدن قال ما ينه سلام يا إنا نسارقنه وسورة سنة ما يحدينا أيان أونه مقالة كوانا هكان كالقا عائلة نضيق قبنا أو قيد يقدرين تقومدوا دينها يسع عيد مضى وهي وحي أغيهين وحاو ترتان يا وحا قشان يا ظروفها وش غيسا انت كذب ما انت الصومالي الان يا رجل هرقا شقبه كوده واي ارقا واي ارقا وافرتكي سنه قدام بي عيد نوسو هي ووحي كان عي قيسكا اوغا صومالي الان ما انت عيد والبا او شاره لين عوالبا هداي باريتاي هداي قلباتاي هداي وقويتاي هداي كونفورتاي سومالي هذا نو نو والبنك عنا بدل يا ولاتين من أتاينا نكي نقول دي ده ولي هو كربرينا حوار شيء ده كسكنار أنا قاعد دعار يهرب شو يهول صار ما يصنع حق نوضو حان هين كوا هين قبل عود بالليسو نكي لو تهاج وعينا دوا يسرون هاي بركيون كرة بدل هدي علينا بوتلاند درس بينونا هل قدر بين سكوا هين كريه oo aad wax leey karo war afrika waxa hadkii afrika ku dhisan tahay isticmaalka tagay hadkii ingiriiska iyo kii talaalo hayno dhaxay afrika oo dhan baa loo qabnaa waa sharci international ah hadii wax la kala qoosadana si wanaagsan oo afaal loo dhameyn karaa waa inoo nacsnaa inaan colaad galna dadkeena deegaanka isku midka ah oo dadku xira colaad jooga waa khald bar hadii la garanayo waxa la isku haya iyo garteed halkay tagayso iyo waxa aduun ka dhigan jiray loo hayo inaan cunfi iyo dagaal isu keenna waxa ila tahay waa nacasnimo inagu mowqifkaas aanu taaganahay labadeennaba dhibaatooyin waaweyn oo inaanu ka wada shaqayno oo ina haystaa jira waxaanu ka sibannahay cimilada isbedeshay abaaraha waa ka sibannahay dhibaatada dadyowga dadkeenu qabana waanu ka sibannahay cadow kale oon labadeena midna ogolayn oo inay dowladba qarida ka dhisata aan ogolayn oo wax walba baabiinayaana waa jiraa oo sibana marka fariintan u dirnaa waxa weeye war anagu cidna duulaan kuma dhihin waxaanu isu dilaana oon ku idin soo duulaana anagu ma garayno uma socono laakiin xadkii isticmaalka qaybi afka oo dhan ay ka mid tahay ayuun baan loo lahayno joogayno oo walaalaha aan wada shaqayno fariintaasaan u diraya walaaladeena ayan Puntland kuwa ka sheegay su'aal oo dhan intaasaan u diraya laakiin waxa dhibaato ka dhacday mar walba ninka xamar kursiga maalinta fadhiista ilaa uu dab ku ooga soomaalilaadu colaad ka abuuro saligi maayo kuwii hore aanu ogeyn xasan sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada baqasheen shalay xasan sheekh maba jiraana hadday doonayaan waxoogaa ku ceshcesha waanu saxiix buu ka sugayay hadal odhan waxaan filayaa taa inaanay Puntland la qabin dadkeedu dhuusan reebina la qabin iyo maxay ahayd agaal mudug kisbayna aanan la qabin dadka jooga wixii macquuli waayo dad waxa isku yahay maba nihinba taana halkaa u dhaafi maayo ninka hadalkiisa nin meel ka dhacay oo fidmo abuur maru qabaaya waxaan la wartaasi socon maysa wax kale keen intaasina waa iga war guud dalku waa nabad idinkaana nabadda kale iyo ciidamada kale ummadu way ku mahadnaqaysaa dhibta qabtaan ay dadku dhaafsanayaan hadii dalal dhaadheer quruxoon la dhisay haddii shirkadaha bilyaneer la sameeyey haddii jaamacada la abuuray ogaada dadka deyrka u ah ee dhibtaasoo dhan xoogooda iyo cimrigooda iyo caafimaadkooda lagu jooga waa idinka annagu idin ogsoonahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa salaanta guud aanu ka nimid xagga nabad baan idinka signaa inta kale naga gaarsiiya waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi